kal fadhi ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxay ku ansixiyeen xeerka booliska Soomaaliland, xeerkaasi oo kaabis iyo wax ka beddel lagu sameynayo. Qaar ka mid ah mudanayaasha kasoo xaadiray kal fadhigan ayaa waxa ay kasoo horjeesteen xeerkaasi. Xildhibaano ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo xeerkaasi qodobo ku jira ay ku sheegeen inaanay munaasib ahayn, waxayna xildhibaanada xeerkan kasoo horjeestay ay ka dareereen gudaha hoolka golaha wakiilada. Hase yeeshee guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ka codsaday inuu dib ugu soo noqdaan goobta. Intaasi kadib midnimada ayaa xildhibaanada loogu akhriyay xeerkaasi booliska iyadoo oo cod gacantaaga lagu ansixiyey. Dhanka kalena ururka qareennada madaxa bannaan ee Soomaaliland iyo qaar ka mid ah garyaqaanada ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen xeerka booliska oo ay xildhibaanada golaha wakiiladu qalinka ku duugeen, waxaanay sheegeen inay ku jiraan xeerkan qodobo badan oo ka harimanaya xuquuqda aadamaha. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Laakiin waxaa caddaatay goluhu maadaama uu ku raagay meesha saddex toban joogay inaanu shacabka xiiso badanna qabin rabitaankooda oo kala go iyaga iyo shacabka u yimi. Marka wixii shacabku rabeen inaanay doonaynin, hadba wixii xukuumaddu u sheegtay inay doonayaan. Lama arag dunida guudkeeda meel la leeyahay hay-addii laga cabanayay iyada ha loo soo cawdo meel aan qof bini'aadan oo laga cabanaynin, qof macsuumi ma jiro. Marka runtii wax meesha ka dhacay waxay ahayd wax gefa oo qalada, waana wax muujinaya inaan dadku aanay aqbalinin golahan inuu meesha sii joogo. Waqtigii uu ka dhammaaday waanu iska tagaa si loo helo xubno gole oo dadka ka maaragtay dadka u naxariisan kara oo meelaha ka yimaadeen garanaya. Laakiin kuwan saddex toban sanood bay joogeen, dhowr sannadood oo dambena way doonayaan. Waa nimanka ansixinaya inaan booliiska meel looga cawdo madax bannaan la samaynin. Waa nimanka ansixinaya in booliisku yahay sidii militariga oo maxkamadda militariga la geynaya, halkay ka ahaan lahaayeen booliis xadaariya oo dastuurka waafaqsan. Waxa weeye booliisku iyo shacabka dadweynuhu waa walaalo waaye, waxa weeye saaxiibo dhow. Laakiin waxa weeye dadka shuruuc baa kala hagaa. Waxa weeye ma rabaan booliskii guddigii baa meesha laga tuuray toddobadii xubnood, shan xubnood baa lagu daayay. Waxa weeye iyaga ka cabo, iyaga u cabay noqotay sheekadii. Waxa weeye sa iska daba wareeg saddex darajaa laga dhigay. Dee qofku markuu booliskii degmada kii gobolka kii heer qaran, dee markaa halkuu tegayaaba isagoo jabay buu markaa ayuu xaaladiisa iskugu biyashumaysaa. Booliska ma lala xisaabtami karaa? Haa mise maya? Boolisku ma isticmaali karaa awood? Haa mise maya? Arrintaas waxay u soo dhacday konton boqolkiiba. Marka booliisku waxa la yidhi awood ama xabad ma isticmaali karaan, laakiin cid ogaanaysa iyo meel lagula xisaabtamaya toona ma jirto. Iyaga gudahooga ayaa arrintaa muxuu ahaa loo diray, muxuu ahaa waxa markaa dhibaatada ugu weyne ay tahay ka garyaqaan ahaan aanu muxuu ahaa arkaynaa in aan arrintaa muxuu ahaa sidii ugu habboonayd wax looga qaban lahaa aan loo dhigin. Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, Telefishinka Caalamiga ee Aerial, Hargeysa.